وعن او ناكسن داوضيال وامر كلا اي موقال عصبوات كداواني سان براها ينو كلين هاي فيسبوك اي يوتيوب كا اي حدقاه تيوب مدحوين حسن شيخ محمود ايا عود صدي انتكو رئيس بيشة ديزمبر لبادو كون افريا لباتن كا ان عيدا مكلا او عالمي اهلو قوبة دلو هول قل كميدوغ افريكي اتمس او قبي اهان بلدونيو ان لسوق بقبيو عيدا مادا او دلبادي مدحوين حسن شيخ محمود محي او قبان دولان صوماليا عيدا مادا اتمس وان اراكني وحي قبتين وحي اهيان كوو مشار سوغيال اح او عيدا كحوق دلكنا دباتكو هيي دلك صوماليان دباتكو هيي ciidan kale oo caalami ah Soomaaliya xilligan ma u baahan tahay waa su'aal kale oo taagan laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday ciidamadan muqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xog faahfaahsan oo arintan ku saabsan hadii ay tahay markii ugu horeysay oo muqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay waa qamis taariikhdu ay ku beegan tahay 12ka bisha Abriil 2024 waxaan ugu dagaalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa ka dalbaday midowga Afrika iyo dhammaanba beesha caalamka inay ku taageeraan Soomaaliya ciidamo caalami ah oo ka duwan kuwa howlgalka midowga Afrika ee ATMIS howlgalka midowga Afrika ee ATMIS ex AMISOM daawadayaal ilaa 2006 dabayaaqadeeda 2007 ilaa maanta dalku way joogan inta dagaal ay galeenna way xisaab sameysaa qasaaraha soo gaarayna aad buu u koobnaa ciidamadan way ka mushaar badan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah wayna ka shaqeeyay yihiin ciidamadan waxaa loo keenay nabada inay ilaaliyaan oo ay al shabaab la dagaalamaan laakiin iyagii ayaa mushaar sugayaal noqday oo waxay noqdeen kuwa xiriyooda aan ka bixin isku ilaaliya hadii la soo weerarana al shabaab halkaas mushaar waxay ka qaataan wixii hub ah ee yaalay dhowr jeer ayay dhacday daawadayaal ciidamadan iyadoo Soomaalida qaati ay ka taagnaayeen oo dadka Soomaaliyeed ay u arkayeen in ciidamadan hadii Soomaaliya laga saari waayo dhibaatooyinka ay sii jiri doonto oo Soomaaliya ciidan ajnabi aysan u baahneyn ay u baahan tahay ciidanka xoogga dalka ee geesiyaasha oo la garab istaago mushaar fiican la siiyo 200 laga joojiyo ayaa waxa dhacday daawadayaal in hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday ciidan kale oo caalami ah oo nabada Soomaaliya ka shaqeeya ciidamadan waxa ka hadlay aqoonyahan Axmed Kaboolo oo kamida aqoonyahanada Soomaaliyeed oo warbaahinta VOA da la hadlay wuxuu sheegayaa marka inay ka duwan yihiin ciidamada ATMIS isla markaana ciidamadan ay yihiin kuwa joogi doona goobaha dawladda federaalka Soomaaliya kuwa ugu muhiimsan waxay caawin doonaan ciidamada dawladda oo kaliya nabadda iyo Soomaaliyana saas ay uga shaqeynayaan si gaar ahaneed marka waxay uga shaqeyn doonaan in ciidamada dawladda tababaro ay siiyaan ciidanka dawladdana dhisitaankiisa ay ka shaqeeyaan oo kaliya wixii intaas ka soo haran iyagoo aysan shaqo ku lahayn dhaqdhaqaaq qodan uu koobnaan doono oo meeshii ay ka sameystaan saldhig aysan ka dhaqaaqi doonin waxaa laga cabsii qabaa in ciidamadan ay noqdaan kuwa masaari ah maxaa yeelay Masar ay aad u daneeyneysa inay bedesho howlgalka ATMIS arintana Mahad Salaad iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba way ka shaqeeyeen hadaba waa kan aqoonyahanka Soomaaliyeed daawadayaal Axmed Kaboolo oo VOA da arintan uga hadlaya bal si fiican u dhoox qaybta commentina fikirkaada noogu reeb golaha amniga ee midowga Afrika ayaa kadib soo dhaweynta codsiga Muqdisho war saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay inay muhiim tahay in la ilaashado guulihii la gaaray oo la hadda socda ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo inay sii wadayaan taageerada dowladda federaalka ee dhismaha awoodda ciidanka howlgalka ayaa bilaaban doona bisha January ee sanadka soo socda waxaana ka qaybgalaya ciidamo caalami ah Axmed Kaboole oo ka faallooda arrimaha amniga ee gobolka ayaa weydiiyey waxa howlgalkan uu kaga duwan yahay kuwii hore iyo waajibaadka shaqo ee ciidamada ka qaybgalaya tiraahaan marka la fiiriyo horta way ka yar yihiin tiradii horeto oo African Union ama ATMIS ha noqoto ilaa 20,000 ciidamadan marka waxay noqonayaan ciidamo oo garab sii doona ciidamada federaalka Soomaaliya dhanka tababarka ha noqoto ama SSR-ka isku dhafta ciidamadoo kaleta in laga shaqeeyo tababar ay siiyaan xarumaha dowladda oo u muhiimkaana in ay si wardiyeeyaan ayarna si ismoodi ah inta dowladda Soomaaliya iskaga filnaanaysa inay amniga dalka iyo xasiloonidiisa la wareegtana inay ka sii caawiyaan hal mar aysan dhicin dowladdii Soomaaliya oo aan u diyaarsanayn inay la wareegaan xarumihii si cadaalada u sheegnaba khatarahaasna laga baqaya Al-Shabaab weli in ay degdeg u baxaan marka waxaa la rabaa si istaraatiiji ah oo socdaalo isku xiran oo dalka inoo baxo marka awood ahaan iyo tiraahaan way ka yar yihiin howlgalkoodana wuxuu noqonayaa caawinaad
ayadoo la qisay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya inay gacan ka siiyaan dhanka tababarka noqoto dhanka istaraatiijiyadda noqoto iyo meelaha fiigriska ugu muhiimsan dawladda inay sii ilaaliyaan howlgalkoodu taas u sii noqon doonaa arrintan ayaa imaanaya iyadoo dawladda Soomaaliya ay horey u sheegtay inay amnigeeda kala wareegayso ADMIS dhamaadka sanadkan iyadoo saldhigyo ciidan oo fariisan u ahaa ciidamada midowga Afrika ee sanadkii la soo dhaafay la wareegeen ciidamada Soomaaliya kadib soo dhaweynta codsiga Soomaaliya golaha midowga Afrika ayaa ku celiyay walaaca uu ka qabo maalgelinta ADMIS haddaba maxay tahay tallaabada xigta iyo waxa xilligan Soomaaliya ugu soo beegtay codsiga ayaa weydiiyey Cabdinuur Ibraahim Cabdalla oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ee gobolka tallaabada ta xigta ee Madaxda African Union ka codsigooda ay aqbaleen Soomaaliya tallaabada xigta waa dhaqaale raadin iyo ciidamada wadamada ay ka imanayaan ciidamada iyo sida ay u iman doonaan marka ka bacdi ogolaanshahan hadda koowaad tallaabada xigta ka bacdi baa la ogaan karaa wixii tafaasiil iyo wixii ka iman kara waa gartay Cabdinuur sidaan la soconno dowladda Soomaaliya ee sanadkii hore waxay sheegtay inay u diyaar garoobeen in amnigeeda ay kala wareegto Amisom marka maxaa keena ayaad isleedahay codsigan oo hadda ciidamo caalami ah ay ku doonayso inay u dirsato midowga Afrika oo weliba midowga Afrika ay ka codsatay inay hogaamiyaan Soomaaliya waddanku waddan weyn waaye maadaama waddanku weyn yahay dib u xoreynta iyo la dagaalanka shabaabna beryahan dadka socday dhulka baaxadiisa iyo magaalooyinka la xoreeyo oo lagula dagaalamo shabaab xaynta sii hayntooda iyo in la ilaaliyo ama amnigeeda la sugo xogaateyn bay qaadanaysaa ciidamada Soomaaliya maadaama ay dagaaladan aysan sahlanayn fududayn marka sidaa darteed waxay noqonaysaa un baan u maraynayaa in ciidamada Soomaaliya sabood ahaan oo baritunkaar wixii la dhihi jiray sida ay u baritunkaari lahaayeen in la xiro ciidamadaas howlgalkan ciidamada caalamiga ah ayaa noqon doona kii saddexaad ee Soomaaliya laga hirgeliyo tan iyo 2007-dii markaas uu soo bilowday ololaha Amisom oo markii dambe loo bedelay ADMIS haddaba muxuu uga dhigan yahay Soomaaliya howlgalkan saddexaad waa kan mar kale Axmed Kaboore oo su'aashaasi aan weydiiyey waa ka dhigan tahay in dawladda federaalka Soomaaliya weli ay u baahan tahay caawinaad ay u baahan tahay midowga Afrika inta ay kala wareegayaan xasiloonida dalka iyo amniga guud ahaan iyo xarumaha Amisom ay ka baxayso dawladdu isku filnaanayso in ay caawinaad u baahan yihiin oo welina ay jirto runtii khatar ka imaanaysa dhanka Al-Shabaab waa sax oo baahidii jirtay 17 sano lasto dhaafay maanta ma jirto laakiin waxaa muuqanaysa weli inaysa dawladda Soomaaliya aysan ku filnayn inay xarumihii Amisom ay ka baxday iyo ADMIS meeshinkaas ay ka baxeen inaysan si guud ula wareegi karinin welina ay u baahan yihiin transition kunustayaqaayara oo u baxo inta ciidamada militariga Soomaaliya guud ahaan ay dalka kala wareegayaan marka baahi inay jirtay ka dhigan tahay weli midowga Afrikana qiimeyntooda waxay ku talaynayaan waxay tahay in aysan dadaaladii la gaaray iyo qaruumihii Al-Shabaab laga qabsaday iyo dowladnimadii inaan dib loo noqonin oo howlgalkii 2017-ka soo socday oo uu safka saaray nidaamkan waxaa isleeyahay wuxuu ka dhigan yahay in baahi ay weli dowladda Soomaaliya qabto Soomaaliya oo tan iyo 2020-kii olole xoogan oo ay kula dagaalamayso kooxda Al-Shabaab ka waday deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle halkaas oo horumar ay ka sameysay ayaa rajaynaysa